Ladies and gentlemen, welcome to Somali Star Online Training Tutorial and Full Training Protocol of the English Language. Bismillahir Rahmanir Rahim ku soo dhawaada dhamaan ardayda ee dadweynaha Soomaaliyeed casharadii taxanaha ah aan ku baranayno luqadda Ingiriiska ee Protocol of the English Language aan laga tagin ka contact Gmail iyo Yahoo Hotmail iyo Fiverrka iyo waan kala soo xiriir kartaan sometimes waa direct number waana macalinka lambarka tooska ah la soo xiriiri doontaan marka Somali Star Online Training waa protocol laysankii waxaan sii mareynaa sagaalad tennisyadii aan qaadanaynaa 12 tennis ahaa tenniski sagaalad baan sii mareynaa marka maanta waxaan qaadan doonaa tenniski sagaalad baan arki doonaa halkaan aniga ku qaadan doonaa marka simple future tennis maxaa loo isticmaalaa what is the simple future tennis what is the simple future tennis used for an action which will happen in the future give an example and formula subject plus will slash shall plus verb plus object example he will play football marka hadii aan ku soo celiyo what is the simple future tennis used for maxaa loo isticmaalaa dhacdo fal soo socda marka it used for an action which will happen in the future waxaa loo isticmaalaa fal dhici doona waqti soo socda give an example and formula ka bixi qaacida iyo formula ama tusaale ka bixi iyo qaacida formula hadii aan ku yiraahdo subject plus will slash shall plus verb plus object waa subject waa magacyaal lagu daray baan dhigi karaa aan idinku tuso tusaalaha qalinkaas aan idinku tusiya tusaalaha ama qalinkaas marka kanna waxaan ka dhiganaynaa kalarkaan bedelinaynaa kalarkaan rabnaa halkaan kasoo qaadanaynaa marka waxaan dhiganaynaa tusaalaha calaamada blue aan soo qaadanaynaa idinku tusaayaa calaamada waxaan ka dhiganaynaa blue oo tusaalaha waa kan ugu muhiimsan waxaa lagu leeyahay subject oo kan ah subject waa kan waa magacyaal lagu daray will ku dar lagu daray shall lagu daray verb lagu daray object intaas waxay isku tahay simple future tennis intaas oo isku ah marka hadii lagu yiraahdo what is the simple future tennis qaacidiisu waxay noqonaysaa subject plus will slash shall plus verb plus object marka example he will play football wuxuu ciyaaray kubadda cagta marka casharadan oo taxana ah oo protocol of the english language iyadoo aan laga tegin ayaa waxaan maraynaa casharadan taxana ah marka waxaa muhiim jiidana ardayda markay arkaan inay ayaga samayn karaan informative marka way dhaasoo caadi aan arkaynaa I shall come to school tomorrow biri iskuulka imaan doonaa we shall give you money waxaan ku siin doonaa lacag he visit you next week wuxuu kusoo booqan doonaa isbuuca soo socda they will stay at home waxay joogi doonaan guriga you will teach us english waxaan ku bari doonaa englishka interrogative iyo ah marka weedhiyo su'aalaha su'aal markay yimaado waxaa imaanaya ar waxaa soo hormaraya shall waxaa soo hormaraysa have waxaa soo hormaraysa had waxaa soo hormaraysa has waxaa soo hormaraya am waxaa soo hormaraysa is waxaa soo hormaraysa ar wax walba oo ficil halkaas ku soo hormaraya marka shall I baa soo hormartay come tomorrow shall I come to school tomorrow brimian iskuulka imaan doonaa shall I come to school tomorrow brimian iskuulka imaan doonaa shall we give you money lacag miyaan ku siin doonaa will he visit you next week isbuuc soo socda miyuu kusoo ziyaaran doonaa will they stay at home guriga miyay joogi doonaan will you teach us english ma english baan ku bari doonaa interrogative negative marka diidmo iyadoo ah not baa noo imaanaysa marka diidmo ay timaado not baa noo imaanaysa I shall not come to school tomorrow bri iskuulka ma imaan doono we shall not give you money lacag kuma siin doono he will not visit you next week kuma soo booqan doonaa asiga weega soo socda they will not stay at home guriga ma joogi doonaan you will not teach us english kuma bari doono englishka kuma bari doona annaga englishka marka waxaan soo aragnay interrogative waxaan soo aragnay negative waxaan soo aragnay marka simple future waxaan idin sheegay simple future tennis waa maxaa loo isticmaali karaa ama maxay tahay weeye simple future tennis waa dhacdo fal soo socota waa dhacdo fal soo socota oo mustaqbali ah baa laga hadlayaa simple future tennis marka laga hadlayo waa mustaqbali future baa hadaa aragta waa mustaqbali haddaan kusoo celiyo what is the simple future tennis used for maxaa dhacdo fal soo socota loo isticmaalaa it used for an action which will happen in the future
waxaa dhacda fal soo socota loo isticmaala, waxaa loo isticmaala fal dhici doona waqti soo socda loo isticmaala. Marka qaacidii aan baranay oo subject plus will slash shall plus verb plus object aan baranay, example kan he will play football, wuxuu noqday wuxuu ciyaari doonaa kubada cagta. Informative marka waa word aan caadi noqotay oo iska word caadi iska ah. I shall come to school tomorrow. Preschool kan aan iman amiyan iman doona waa informative. I shall come tomorrow. Preschool kan iman doona weeye. We shall give you money lacan ku siin doona. He visit you next week, wuxuu ku soo booqan doonaa isbuuc soo socda. They will stay at home, gurigay joogi doonaan. You will teach us English, waxaan ku bari doonaa Englishka. Interrogative iyo su'aala marka word iyo su'aala. Shall I come to school, miyaan iman doonaa iskuulka tomorrow bri. Shall we give you money, lacag miyaan ku siin doonaa. We will he visit you next week, isbuuc soo socda miyuu ku soo ziyaaran doonaa. Will they stay at home, guriga miyay joogi doonaan. Will you teach us English? English miyaan ku bari doonaa. Negative keedu waxay noqotay I shall not baan noo imaaday. I shall not come to school tomorrow, bri school ma aadi doono. We shall not give you money, lacag kuma siin doono. He will not visit you next week, kuma soo booqan doono asiga kuma soo booqan doono isbuuc soo socdo. They will not stay at home, guriga ma joogi doonaan. You will not teach us English, English kuma bari doono. Marka the end of the lesson, dhamaadkii lessonkan soo gaarnay. The end of the lesson, lessonkii dhamaadkiisii. Marka casharkan kuwa waa arki doontaan ilaa 9 baa la sii mariyaa. 3 cashar baa ka dhiman 12 tennis of Somalia. Tennisyo kale oo high standard ayaan baran doonaa oo aan ku aanheen 12 tennis. Marka 3 tennis ayay asal ahaan 12 tennis ka soo jeedaan. Waa asalkood waa 3 tennis. 3 tennis bay ka soo bilowdeen 12 tennis wey. Marka waxaan baran doonaa tennisyadan oo active ah oo waxaan baran doonaa ayagoo 12 tennis aan ahayn ka sareeya oo standard. Marka barashada luqadda Englishka iyo protocol of the English language la waafajinayo waa engineer Raxan Maxamuud baray casharada taqnaa. Marka ardayda jecel dhamaan waxay kala soo xiriiri doonaan wixii faahfaahin ah Somali Star Online Training iyo protocol of the English language la waafajin doono. Marka waxaa muhiim jiddana casharada aan taqnaa marka barataan inaa idinka aa ka faa'iideysan doonta idinka internetka isticmaali doona. Somali Star Online Training waa Gmail, Yahoo iyo Hotmail, wili direct number, Skype ka Fiverka waa la soo xiriiri kartaan iyo WhatsApp waa soo diri kartaan. Marka macalinka marka sidaa darteed marka uu soo mashquul ka yahay inta badan waa mashquul, mararka uu soo mashquul ka yahay waxaa kala soo xiriiri doontaan direct number. Marka sidaa darteed waa Somali Star Online Training oo idin leh. Wasalaamu calaykum wa rahmatullah wa barakatuh.